gebi ahaan waxaa la dhammaystiray doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya taasi oo in muddo ah ka socotay maamul goboleedyada dalka sida puntland galmudug hirshabeelle koonfur galbeed jubbaland iyo maamulka gobolka banaadir oo lagu qabtay doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi ee soomaaliland maamulka galmudug oo ahaa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ayaa dhammaystiray doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana kuraasta ku harsanaday ahayd ilaa iyo laba kursi oo ay u tartamayeen afar musharax kursiga toddobaad ahaana kursigii koowaad ee labada kursi ee ugu harsanayd dowlad goboleedka galmudug waxaa baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya ku matali doona cabdi xasan cabaale qaybdiid oo la tartamayay musharax cawil nuur cali ugu dambeynse cawil nuur cali uu tanaasulay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey inuu cabdi xasan cabaale qaybdiid senatarka toddobaad ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya kursiga siddeedaad ahaana kursigii labaad ee galmudug ayaa loo doortay musharax cabdi cusmaan xareed oo isagana la tartamayay musharax mahad aadan guuleed ugu dambeynse uu tanaasulay waxaana uu helay codadka baarlamaanka oo ku buuxsamay 83 cod labada musharax ayaa warbaahinta la hadlay guusha kadib galmudug meesha ay joogto ilaahay idankiis inay hore aan uga dhaqaajinno aanu u shaqayno inaan la noqon niman intii wax la siiya dhuntoo tagay inaan la noqon insha allahu tacaala waxaa galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa waa idinla joogaynaa waana idinka maqnaanaynaa laba jeer haddii aan la yidhaahdo intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale ee baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahad celiyo waxaan rabaa haddii alla subxaana wa tacaalaha qadaro in aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamaanka galmudug waxaan aniga iyo senatarka hadda doortay senator cabdi qaybdiid iyo inta lixdii hore hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaan ku soo laabanno deegaanka kana hawlgallo xubno ka kala socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed galmudug ayaa bogaadiyey xildhibaanada maanta la doortay iyo kuwii horey loo doortay iyagoona ku tilmaamay inay gutaan waajibaadkooda si hufan ay ugu shaqeeyaan shacabka galmudug baarlamaanka 11aad oo aqalkiisa wax uu soo gabagaboobay waxaan dhawaada goodeli doonaa aqalka hoose ee soomaaliya waa mahadsantihiin baarlamaanka galmudug ee dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabaddan awalan anoo anagoo ku wakiila guddiga doorashooyinka heer federaal xaqiijinta doorashada habraac inaan raacay waxaan xaqiijinayaa doorashadan inay si xor ah qurux badan hufan ay ku dhacday waxaan hambali hawad u marinayaa labada senator ee soo baxay waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalaynayaa guddoonka baarlamaanka galmudug guddoonka doorashooyinka galmudug baarlamaanka iyo guddiga galmudug siid maxamed daahir hogaaminaya baarlamaanka galmudug mar labaad baan u hambalaynayaa iyo madaxweynaha dowladda galmudug sida uu noogu fududeeyey tani ayaa ka dhigan in maanta la dhammaystiray xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee 11aad kuwaas oo gaaraya 54 xubnood waxaana si dhaqsi ah loo bilaabi doonaa kuraasta doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo qaarkood ay ka bilowdeen magaalada muqdisho cumar guxurbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya